wuxuu ku leeyahay ninkani gabadhii walaashay ahayd waa dhimatay ilaa iyo haddana ma sheegin eedihii loo haystay. Gabdhaha Soomaaliyeed in maalin walba inta laga oohiyo laga dhaqaajiyo waxay noqotay wax iska caadi ah oo aan dhibaato lahayn. Khadarkeeyow muraayada haddaad sidaa tiraahdeed qofka bimacnaa waacay ma aha ammaan, iska jir mar dambe saaxiib ha oran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dhiganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa laakaha milyo bro. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga, waa walaalkeen Cimraan. Subscribe inoo saar oo like saar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli oo walaal salaad xilligeed hadday ku tahay orod soo tuko kadibna isukankeen. Marka koowaad ilaahay baanu mahad celinayna, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Eega halkan waxaan inoogu hayaa dhowr muuqaal, bal ninkii Khadarkeeyow ahaa baynu ku bilaabaynaa. Khadarkeeyow saaxiib maxaa samays? Ilaahay amarkii waxa moodaa ninkan, waxa moodaa sida uu qaabka uu u socday iyo naqshada uu sameeyeyba waxaad moodaa diindiin socod barada. Laakiin okiyaalaha sidana ma aragtaa. Haddii okiyaalaha qofsaa ku dhaho hoos kaaga fiiriyo, bimacnaa waa dhaqan nimankaas najaasada ah. Najaasada waxaan u leeyahay waa niman dhib badan oo bala ah, waa talyaanigu waa ka fawda badan yihiin caalamka intiisa kale. Waxaa ka garanaysaa dadka ciyaartooyga banooniga ciyaara baa yaqaan in talyaanigu ay yihiin niman aad u dhib badan oo fawda ah. Waa garanaysaan Zinedine Zidane taariikhdii uu ku sameeyey Gattuso miyuu ahaa balaayadii kii teesada ku dhuftay dabada uu farka geliyey markuu soo jeesana wuxuu yidhi ooyadaadii muslimka haydii maaha, waxba uu dhiibi laabtinimada adduunka iyo koobka adduunka waxba isku darsan lahaayeen. Nin bahal jeestaa buu halkaa quusay sidii wankii. Talyaanigu marka waxaan ku keenay waa fawdo miiran, iyagaa dunida ugu fawdo badan. Sidaa daraaddeed muxuu yidhi bal ila eega Khadarkeeyow sidaa marka talyaanigu waxay u yaqaaneen qofka ayasayaano leeyihiin adeer ba'na ma tihid ta'na ma tihid waxna ma tihid ciyaalka xaafadaa tahay, bimacnaa xoolo dhalay baa tahay risaalaha. Laakiin waa dareensanahay isagu wuxuu uga jeedaa Khadarkeeyow saa isleeyahay wuxuu uga jeedaa nidaam iska fawda qaabka uu soconayo iyo sida uu isleeyahay. Bal ila eega kustoolana gacanta ku sii dara waa la janway waa wataa aniga waa wataa. Khadarkeeyow haddaan intaa ugu gudbo gabadhaan walaasheena bal aynu eegno wax yar. Saddex boqol oo kun bay gaartay gabadhaan Geenyada Madow. Geenyada Madow gabar kaleetana waa la oran jiray, laakiin gabadhaan Geenyada Madow baa ugu qoran 300 oo follow bay haysatay oo ah bahalkan la yiraahdo TikTok-ga. Channel aa kusoo tacabtay, in badan kusoo fikiraysay, dadaal badan gelisay, aad iyo aad marka muuqaal la duubayana qofkii duubi jiray muuqaal qofka duuba ayaa garan karaa. Su'aal ahaan hadda anigu muuqaal baan duubaya, qofkii muuqaalada duubaba xanuunka uu leeyahay muuqaal duubistu garanaya. Weli waxa laygu yiri TikTok waa ka dhib badan yahay. Waxa laygu yiri maaha anigi baarin baa wada duubno kaasi tiraahda maya waa ku noqonaynaa, maya waa ku noqonaynaa. Inaga daawa iraahda shididiisa iyo kadeedkiisa bahal. Marka waxaan ogahay dadka muuqaalada isku jarjaray oo isu keenkeenay oo weliba TikTok ka tirada ah in ay dadaal badan maraan. Aniga waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda editingkiisu inuu wax yaraga qaato, because ana hadlaya muuqaal baan sii daayay kadibna maaragtay waan falanqaynayaa, wax badan maaha. Marka gabadhaa walaasheena keligeed maaha, gabdha Soomaaliyeed oo badan baa laga oohiyaa maalin walba ooyayaan, sabab kale maaha. Waxay la ooyayaan waa dad
magaranaysay dibin daabiyeynay oo u quuri la horumarka. Hadda marka bal waxaynu eegaynaa gabadhan way garan cidda saa u gashay eega. TikTok waa la iga jabsaday qof aaminay ay iga jabsaday ma fahanteen. Ya mana ka filanaynin qof aan soo dhaweystay aniga keenay waana taqaaniin bis bliis hadkan iga soo fulo gareekan iga la socda xaasin. Geenyada madow baa ugu qoran falowdhaha gabadhaas 300 oo kun waxay tiri qof aan soo dhaweystay baa saa ay galay bimacna wiilkii miya waxa la jiljili jiray. Waa dhici kartaa in qolo kale u hoos baxday oo iyada iyo wiilka madaxa la isu gelinayo oo la isku diriyana waa macquul, wax caqliga geli kara wey. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay gabdhaha yaan laga ohin. Hadda ka horna waa sheegay farxad markay gaartay oda amuun baa damcay in laga kala dhantaalo ilaahay baa u hiiliyey. Gabadhii la oran jiray muxuu ahaa boqoradda isteelka la mid bay ahayd. Gabadhii kaleto maxay ahayd miswol la mid bay ahayd. Hebi gabadh la yiraahdo macnaha gabdho badan teeda kale ragga maaha, rag badan baa hadda milyan gaaray, weli ma maqlayn, ilaahay kuma keeno. Laakiin gabdhaha bimacna toraba xaasidka aad ugu badan too much toraba aad buu ugu badan yahay xaasidka aad ugu badan macnaha xaasid badan bay leeyihiin baa ula jeedaa. Gabdhuhu ku badan yahay kama wado hoy alla soo ordin koman macnaha gabdhaha xaasidkooda tiro badan kama wado. Ee gabdhaha xaasidka lagu yahay inta xaasidi rag iyo dumar iyo belo iyo kuwa ay ku adkaysay oo raga iyo balaayo iyo gabdho kaleeto saa u filanina waxba maaragta weerar kusoo qaada. Waxaan leeyahay gabdhaha hala daayo. Bal halkaa haddaan uga gudubno waxaan aad ula yaabay ninkaan ila dhegeystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxamed cusmaan xasan ducaale. Waxaan salaamayaa dhammaan familka, ehelka iyo qaraabada, sidaasoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda guud ahaan dalka inta joogta inta dibadda joogta. Waxaan ahay sidaan xusay maxamed cusmaan xasan ducaale, waxaan ahay kama cusmaan xasan ducaale walaalkeed. Waxaana doonayaa inaan ka hadlo geerida kama raxmatullaahi calayha, ilaahay u naxariisto. Waxaan ahay qoyska ninka ugu weyn raa cusmaan xasan ducaale, aniga ugu weyn. Kamacna waa walaashay ila dhalatay. Waxaan baraha bulshada ku arkay dad fara badan oo ka hadlaya geerida kama. Qaar waxay ku sheegayaan in assassination loo dilay oo ay u dhimatay political assassination. Qaar waxay sheegayaan in dhaxal qoyskeeda, adeerkeed, eedadeed iyo dad qaraaba ah arrimo dhaxal iyo wax la xiriira in loo dilay. Qaar waxay sheegayaan in xibno qoyskeeda ay dileen. Qaarba macluumaad bay sheegayaan. Waxaana macluumaadkaasi faafinaya dad sheeganaya inay qaraabo iyo xigto la yihiin kama cusmaan xasan ducaale. Haddaba waxaan ummadda u sheegayaa ma jiro qof qoyska kamac ka mida oo arrinta kamac geerideeda ka hadlay. Qofka ugu horeeya ee ka hadlaya waa aniga oo ah walaalkeed, familkeena ninka ugu weyn maxamed cusmaan xasan ducaale. Inaan ka hadlana waxay igu kalifay macluumaadka jahwareerinta, been abuurka, ee sal iyo raad aan lahayn ee baraha bulshada la yaacinayo Facebooka, Twitterka iyo guud ahaan baraha bulshada. Ummadda waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed iyo inta taqaanay kama cusmaan xasan ducaale, ehelka iyo qaraabada, asxaabta, macluumaadkaas aad aragteen qaarkiin aad maqasheen, wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Wax sal iyo raad ah oo ay leedahay geerida kamac iyo dadkii ka hadlay iyo siday uga hadleen wax sal iyo raad ay leedahay ma jirto. Hal mid unbaa sax ah oo dhaba kamac way geeriyootay raxmatullaahi calayha, ilaahay u naxariisto. Waxayna ku dhimatay magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho oo janaasada lagula tukaday. Aaskeedana waxaa ka qayb galay familkeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qaar macriifadeeda ka mida. Kama arrinta ku saabsan geerideeda aabaheed baa nool, aniga aabahay Cusmaan xasan ducaale kamuusan hadlin. Qof kale oo xibnaha ka mida walaalaheed baa jooga, kamaysan hadlin.
أنا أقول إنك قويس كوجو إن حدا يجوه الرئيس أنا كهلا صوبت أنا وهلا أنا واحد كلام معها معلومات كبنتا غير إذا كمع لقى فافين أيو إن أنا حدا أيو إن يسمو حبك يجرين فلان إن هرو ميسننا مقال كنا شعر قرية كمع نوي غير يوتي إلهي نهون حريستو دتك وجوه الرئيس تابنا يسحنوك قويس أنا وإنجا لما أن إلهي سمري يمان هنقصيو وحن كل واركة دت فن رئيسين كل رادين أيو oo dhaqaalo ururin kama dhaqaalo uma baahna loo aruriyo waa ay gariyootay waa marxuumad qofki doonayo inuu isaga dhaqaalo aruursado isaga aruursado adiga nool magacaada ku aruurso en dadka fariinta nooca la gaarsiiyay waxaan kula talinayaa inaysan shirin iska bixin idinku waa mahadsan wax dhaqaalo ah arintaa ha ku bixinina waayo ma jirto codsi qoyska kama ay soo jeediyeen ama xibin ka mid ah qoyska kama oo dhaqaale aruurin codsaday sidaa daraaddeed arrinta dhaqaale aruurintana hal la joojiyo macluumaadka baraha bulshada la wareejinayana ee kama waa la dilay saasaa la yeelay saasay u dhimatay sababtaasay u dhimatay sababtaasay u dhimatay kulli waa waxba kama jiraan waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kuntii ninkaas aad arkaysaan waa gabadhii kama allah raxmado walaalkeed hadallada uu ku hadlay iyo waxyaabaha uu ku hadlay aad baan u dhuuxay markay ugu yartahay 10 jeer baan dhigaystay wuxuu beeniyay dadkii ka hadlay dhammaan totally waa beeniyay kuwii yiri gabadha cunna gaajaa lagu dilay kuwii yiri gabadhu neef bay qabtay magaranaysaayay daawo la'aan dhakhtar la'aan kuwii yiri waa la jirdilay kuwii yiri dhaxal wixii dhan wuxuu yiri waa been sida aad maqlaysaan qofka waxaa laga rabaa wax la sheegaya beeninaya inuu la yimaado caddayn tusaale caddayn wax kalaba maaha macnaha inuu yidhaahdo gabadhii lama dilin gabadhii waxa ay sheegayaan hebel wuxuu sheegay waa been hebel wuxuu sheegay waa been hebel wuxuu sheegay waa been laakiin waxaasaa runa oo tusaale ahaan gabadhii waa dhimatay waa run gabadhu way dhimatay dadku waxay yidhahdeen waa la dilay bimacnaa sow lama rabin inuu yidhaahdo gabadhu waxay u dhimatay daacuun gabadhu waxay u dhimatay maleeriyo gabadhu waxay u dhimatay asmo neefbaa ku dhigtay neeftaa ku kacday gabadhu iyadoo huruda bay seexatay ilaa meel gunuucu doono isku soo dhiga gabadha xabad baa ku kacday wuxuun inuu sheego de qofkii waa dhintay waa dhintay yaa dilay qofkii qofkii see u dhintay tuhun baa halkaa ku jira tuhun tuhun walaalkeeda curadka ah inuusan la hooyo ahayn baa laga yaabaa kolba ina ayadu suu sheegay waa la aabe laakiin fiihi shay fiihi nadar bay cadab tiraahdaa halkaa waxaa ku jirta arrin aada u adag baa ku jirta xaqiiqadana waxay tahay in qofku uu runtii uu hadduu yidhahda waxaasi ma jiraan hee saanay wax u dhaceen war meeshaas gurigaas hebel baa dumiyey iyo hebel hebel baa wuxuu ku sameeyey bumbuu geliyey uu ka gubay haye mid kale uu yiri maya hoos bu laba hebel iyo hebel baa hoos ka qoday maya saas ma ahayn hey mid baa dube soo qaatay oo la dhacay siduu ula garaacay maya caraf weyn oo katarabiilar buu soo qaatay waa jiirsiiyey guriguna waa dunsan yahay okay haddaa ilaahdo gurigii maya gurigii waa la dumiyey laakiin kulligood been bay sheegayaan waa yahay maxaa runa runta sheeg run maxaa ah waxa run ah hebel iyo hebel ma dumin cagaf laguma dumin buris lalama dhicin magaraysa wax laguma xirin hee see loo dumiyey waana xal sheegtaa laakiin gurigu waa dunsan yahay waa run laakiin waxay sheegayaan waa been oo maxaa run ah wiilkaa wax kale kuma haystaaniga hadalkaas dadka soomaaliyeed kuma qancin oo aanu anagu ka mid nahay waxaa la rabaa qofku markuu wax sheegay inuu caddaynta keeno gabadhii walaashaheed waa dhimatay dee haa dhimatay ma la dilay dadku waxa ay sheegayaan ma run maaha haddaysan run ahayn maxaa runa intaas wey bal asxaabay intaasaan kusoo gabagabaynayaa walaalkay qalad ha ii fahmin laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay runtii hadalkaagu dadka kuma fila commentiga dadku kuu qorayaan baadna ka garan kartaa intaasaan kusoo gabagabaynaya waxaa idinkaga tegayaa asalaamu llahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.